sida hadda aan nahay wax qurxoon maaha aniga soo madaxweynihiin maaha wax qurxoon maaha markaan madax saarayno oo hadda la ogyahay dalka inuu ka qaybsan yahay oo dhibkan u jiro iyo nin dadkiisii midaysan yihiin dhaqaalihiisa cirka u marayo dowladdiisa u shaqayso dakhligiisa u badan yahay xiriirkuu la leeyahay caalamka lagu ixtiraamo iyo aniga isku meel ma istaagi karno macnaha hoos baa lagu fiirin waxaan ahay waxaad tihiin haddaad wanaagsan tihiin anna waa wanaagsana si kastaan yeelay waa la hadlay magacyada soo dira adduunkaan ugu cebeynina shacabka Soomaaliyeed aysan qalbi jabin idinkaa waxaan samaystay wixii aan rabay waa iga soo kaxayseen intaasoo jeer iyo tanaasul idin sameeyey waxaan ummadoo dhan baa arkaysay magacyada keena horeyna u wadno wixii khalad ah ku jiraan annagoo soconno oo uu socdo doorashada socoto hala soxo waa la diiday waxaa diiday Puntland iyo Jubbaland nasiib darro September 17 heshiiskii ahaa oo iyagu qorteen oo ay saxiixeen oo idinku aad u ansixiseen anoo og intiina badan inaydan raalli ka ahayn haddana nasiib darro waa diiday haddana waa diiday waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed waxaa laga faa'iidaysanayaa qaybsanaanshaheena inaan qaybsannahay iyo ka faa'iidaysanayaan waxay ka faa'iidaysanayaan tabardarradeena ka faa'iidaysanayaan laakiin wallaahi ma yaqaanaan Soomaali ma yaqaanaan mucaarad waa u baahannahay mucaarad waa loo baahan yahay laakiin mucaaradka loo baahan yahay waxa weeye markay xaaladda kulushahay in mucaaradkaas un dowladda shisheeye uusan la jirin wax kasta ay tahay inuu dowladdiisa ag taagan yahay mucaaradku waa kaas oo ah kan wax dhisaya weeye ma aha kan dowladdiisa duminaya ma aha waxaa imaanaysa wada shaqayn dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe oo federaalka ah haddee wada shaqayn timaado khilaaf ma jiraayo waxaan la tartamaynaa caalamka marka intiisa kale yaan la tartamaynaa oo aan hubo inaad og tihiin hadda inaan ka harnay muddo 30 sano inaan ka harnay wax badanna lagama horreeyo maxaa yeelay Soomaali baan nahay dad firfircoon baan nahay dad isleh baan nahay dad dalkooda khayraad badan yaan nahay dad aqoon badan baa aqoon leh baan nahay dad islaam nahay dad qablaan nahay muddo yar yaan ku soo noqon karnaa